الدرمارو نيل سودا وي آغا آغا غابدي احترام ثاي آغا آغا اي تيري سرير تا سي هو الله معبود انت اوري يوري سرير تي كو تالي جاي iyadoo aan ogayn waliba hagas nasiiyay oo guurigiina ka dhuuntay. Haddana waa weyday taraag lagaa qaad iga aamus marka adeerkee maxaa duu sheegaa marka ranku isku mid maahane adada yaroye fiican oo jeege i huray lagoguma amusay mankiyo qulubtayda ada biga siracay wixibiyo wadan heede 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 kashta kugu raacay. Hayo hooyo ana kugu socono xarisuga. Aashan ku haya. Hay. Ki California joogay ba caawimaaday hotel u jooga. Ki California mise ki Chicago? Ki California. Hotel u jooga ba caawis arkayna. Oo hotel maxaa ku dijisado 200 degan. Waxay ka socdaan ana markii nin ay qabin. Aniga maxaan ku dhaayay ku qaba maadiga maqlisa 200 degan ta ku dhaqol u seexan kara. Marba inay la seexdo maxaa? Ee madusho ka seexanoya. It doesn't matter. ما بشغل كرقاكي غير اني قبناني لكن انا سرتها كل شيء حدا مو كدهينا هذا برواي يقول نقدنا عاد بالله اوكي وايم تشيك اس ما له مقلد واه باهي شيء غير ما قلت سما انا حديدك شيطان قال لي صاريب يلا ما هي كي وايم هيك اسوغل مش شي جاي مش شي جاي مش شي جاي دانيال كان غروغا انت بس كويسو اوكي walaalo jalaatadeeda aaway jalaatadee hee jalaatadee ka hadlo sa jalaatadeedi midaa xaal ku yaaca see ugu yaaci maxay ugu cuntay afay oo iga taale waxa cunay rabi fiiriya oo iga taale waxa sma garna hada ay soo gadaani jalaatadeeda ka waranay abaay banaanka snowstorm ka socdo ma maqleysinaya hawada banaanka taaqada ma kama qashidniya ma doonay waxba iga ma gelin waad ii soo gadeysa. Ah, hadda waa iska waalaysay. Yaa cunku dhahaadi? Aba, akteeda wax ma looba. Waxba iga magalin jalaatadeeda ii soo dhig. Sheeko fiican caawan ku haya. Sheekade? Aba ii sheeg. Hadda aadayay. Hadda ku soo gada. Ma di soo gada. Hadda saacadan. Habad iyo iskaad ku ismid qana. Ha? Yaa? Habad ko kala xirna kala fuurni uga imaaday. Ugu adey ku taala. Allah. Maxaa ku dhahay jacaylkaaga sheego? May faraxsanayn. Farxad iska daa uunsi guriga xataa ka baxay malin miisid. Taas farxad way dhaaftay. Farxad yaal baa la dhahaa. Jalaatadeedii soo gad. La taas waa ku qasaare. Waxa uu yahay maasha Allaah diga gudoon. Ismaeelkaaga oo qora. Ayaan wax loo dhigi jiray loo dhigay jirin 100 ma ka gusiyay. Real life ka aad u eegtay design kaaga waa last design weeyaan 2022 ma sha Allah muhaad horta marsata walaahi waxaan marsado gabdhuhu waxa marsadaan iyo makeup ka iyo qasqaskii waxaas isku ma ficilin boo ma sha Allah ilaahi ba ka gud baadi qabilada ay kamid yihiin qasqas nashnash iyo fashwash iyo lakhlakh iyo wakhwakh alxamdulillah sida aan bad wad ka falqataan wajigu ma naqlaa haye asxanu waa saaraan haye nasay boodo dhacdi waxaad mooday intay marsadaan iyo qasqas iyo nashnash kaas intay marsadaan onbay markay soo foolaqdan different version ay dad sheekaysan soo sheekay ka galay waraa gabdhaha ku xad gudbin now somehow sidaa gabdhaha gabdhaha ku ma xad gudbin gabdhaha dad maxaa galay waxa marsadaan gogorada oo fuuq jidkan galay ay xabad heeso maxan kula jid ku saawi go fudaado iga chaasi ranku isku mid maahane adada yaroye fiican
oo jeegay ii huray laguguma amusay mankii qulubtayda ada biga siracay wixibay wadan heede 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 kashta kugu raacay haniyay quruxey talaaba raglayey waba haniyay quruxey talaaba raglayey waba taniyo jigjigan Chambiga kalusho inan chabo man jalay sanine haniyay dagane haniyay quruhe haniyay habiye hadan ku helay habibana hayo wa farax sanehe waba Thank you walaal. Wuligi gabadh Soomaaliyeed waan ku aaminaynaa ay soo dhaweeyso gabadh ugu horeysa ee nolosheeda maxaa koray la hadlay ayaa tahay. Sida wasiirka kaloonka ay soo dhaweeysey Ilaahay khayr ku siiyo. Rahmaan ku miisaanka kugu daro jidka siraad Ilaahay ka kaadiga sidii hilaacati ku marta. Thank you walaal. Marka waxa weeyaan walaal cimiladuna way xun tahay waxa la sheegay inuu baraf badan daay. Isli berigu waliba ah isli beriga adigu caadi iskaga socdo ma caadi u soconaysa dadku waxay ku moodeen inaad ciyaarayso ha marka dhacdo baa lagu war helaya inaan ciyaar ka ahayn telefoon miska ugu gurna marka taasasta good yes salaam wasida rabihani haye waxa weyn gurigaaga iska joogaysa waa dhigaysan maxaan ku raaday ma shaqo tagaysid haddii aan yar tahay waxa taama tagaysid oo waxa weeye ma iska joogaysa alxamdulillaah walaal california aan guureyna demisli biriba ku jireyna walaal anaga way sleep biri way kaane thank you hadith qali ma saad dhuxin barf iyo dabar ma dhacay sonu ku sheegay walaal macaan iska tawakali aad mi barf ma saad kuule iska joog qolka saxo ma qolkeena ma iyo qolka martida saxo qolkeena maxaa ka dhanaysa aa isku mid uun ka martida haye aad ii doorto un haye bashay calaashay horinay hadaan jacaylka u sheegnaasan mi dhici lahayn ما فرح سند كوس قدام بيولي من كوكوس ليس خلص شيء قصادي نكاني على وش يقولون هاي لقب I'm sorry my brother كح ما والله I'm sorry وين عدايا ما تراقلم يا تراقلوا ودا فكان أبو تاني رح تولى فكان جرو مرويا سنابا ولا ترتبع مركا كاس هاي ولك يا حلوش انا ابوين ربي بسم الله ولاش جبت هي بهدل اندعاد انا تولك يا بادي تشيكن فاكتوري تركي فاكتوري هك شقيا سيبا مركا انت وسمين كرانيكا وحو اترو نكا قبطو ولاش سوق مرس تشيكن فاكتوري كشقا كل فيري اسكول اوغ بخي تشيكن فاكتوري هاي اوي اوي ابو اوي بس اوي حنون عينا تشيكن فاكتوري ترى دي اسكول كنوغ بخي saw shaqeeyo ugu shaqeeyo haddana waa weeyda taraag la ka qaad iga aamus marka aamus haydi waa maxay waxaanu ma dawanaga dawa anaga naga daaniyo markii aan anaga korriyo ne musulkaan moodina musqul shadh fadhiyo
هم وان حقني دحفر دكده غي دمنا نقولي أنا قف كي قول ريك ريك وكاس إله أبا ياسر قبل يسود ويسي أنس لحالة حاسو ما أنت ما أنا قعدت يدي سكدري وحن مغري جلون هستر هذا قو آي قعدت يدا ما يسكو قو يي بوديها انت قدو ما سوقاتي الگوای ریاضی دام از کو کاتی انتان بوده اینم شغل دفادیو. ایگ ادنام حالی کدوم فردی دا؟ ایلو اینا. السلام علیکم دید. و علیکم السلام نیو محمد اسکور هنی نادر مفیعان تا ولا. صاحب أكو في عنها الحمد لله طالع جلنا سيد هذه فأني قبل دوي سود ويسي إن سيف عم يسود ويسي فريش كي يسي حسي يعني وأنا كنت اللي تي معنا وسوق هذا في هذا هذا كذا معنا وان رياضة وان رياضة كذي منو حسين محمد بان كلية بين قفك بين آدم كا وحول بيك الصور تجلان بل إن أني تلك ويدستان خصا وعني وأنا ويا بسنا هاي قبل ينو يهرو الداخل كان كصوع ينو وسق لحويا صاحب وحوش يقول أنا بقول يا أبي مايو يا كذا بقى هذا صارك بس وحرام كنا صح واحد واحد سنوع عاد هل بدي سمعت هذا وسق ده حد يقول وين جبنا صوما ها أوكي بكرة قلنا وقت جبنا سندري ويقفوي بيرو كاش بقى كنا كيف ماي ها كالقلبان شفنا كالقلبان شفنا يا مانت هادي ولاي ولا لي هنا إلى سيحن لها يدوان كو أسترنا لها وحنورن لها يسقب بي يقود داتشي ما أسقب بي يقود داتشي لقاما يلين أساك أتساعدي لأي لو قفوا ولا تشفتا خوش كاسي لقران ما يك هذا اللي قاد لنوحا مولا يعني ساحي قرن سنة خلق صوت ريشد ما ها تريشد معناها داقت دادي داخل سوق الكمال داخل دي تشدوا اسمي دي واحد دي سمعتي سا فراش قاعده سا داخل تقول ريسا صاحب والفراش كان دي داخل كمان بحيث الفراش واس افر قفه سي حنكرتنيه يد لفتيد وحنا قال دوني سي قرنوا ان فراش يربى قفك لو دغاي صاحب هل بو شيء يلا بقول ما ماشي ملس كوي ما ما شفتي هاي داخل داك بحا قديرها مس الباب بحيث سوق سوق كلم فمسا تلفون كنا بدلو دبت بيسكو أرك وحاوي لا عندنا أسطره آمين صاحب إلى آخر قصيو ده تلوون أكسن بعض السيسي تلوون أجسنا وتو أكو جتوه مني يو إلى آخر قصيو نادر إلى آخر قصيو ول والكي بحان كل هذا بقول كي بقول بويها والله واحد كم مستحضي فيفتي واحد كم مستحضي أكو فرح سنة صاحب وحاوي الويا هاي وصاحب الويا وإن استرسين كري بس تصالين كري مش كعرف صاحي هاي محمد أول ما حسنت هاي ولا عليه عادو أنا كوكو تشري إسكي قتر عادو محمد أنا كوكو تشري ولا عليه إسكي قتر هاي هاي ولا إلهي خراسي بكارتو يعاوجي وأنا بادي دكتا هاي قفكي قوه ريي أيان نقون أيا وأنا بادي قدرت أحيصا أني راهضا هللو هللو هللا هايوي هللا دوان هاي ما هاي هلاي تعال دوليا دوشاي دا ماري اقم بدي قم بالمياي تراه دا اقم سوي يي اوي حدان كوچ لعنايا دال مارو غنين لسو داويي اغا اغا غوريغين لسيح شي وريا وريا انت اوري يوداي سريرتي كو تليجي تليجي بحال تليجي وحال يراها وا معنا اسكو كاتسي وا قفكي اسكو كاتسي معنا ما حاسرتي نكو كاتسي وين لكن ساينا عناصر تقار كودو فاهمين ايا لا اورانيا تليجي سؤالهم كودينا هاي ما حتى ما هي يا كادي يا سرير كادي تو انا كوتش العنيا يسوق ان كو صوداي وحي وشقنيهم لان نبو يرتو هو وراي وعيجك حاجه ان كوغو سو عليو
dalmarow nin la soo dhaweeyey gabadhii ixtiraamtay ay tiri sariirta seexo inta uu riyooday sariirtii ku taleejay iyadoo aan ogayn weliba hagasna siiyey oo guurigiina ka dhuuntay. waxa weyaan gabadh masla jeeeysana ma adiga may xaq baad u leedahay sheekada meeshu socota arkaa gabadhiini waxaan u malaynayaa biyo badan bay isiisay horta wixii malbarsiyaa aynoo dambeeyaan gabadha bacad maxaa dhacay sheekada iga dhac adu waxa ku siisay iyha sheekada ku dul soconaya gabadhii way soo dhaweysay waan soo booqday californiaan ka imiday dee shukaansina mahe waxa weeyaan adu shukaansi nocmila shukaansi weeyaan adu beginner buaha shukaansi egayagu oo adu fuulka frege maahayn liability waa shukaansi liability u ahaa. gabadhii markii aanu imiday waxay ku tiri guriga xaggaa seexo qolbi ku seexsay haa biyo badan bay isiisay waxaan u malaynayaa inay seexirtay waa seexran ahaan u marayn seexir ma ahana socodnaa soo dhawaysay gurigeeda ma seexrana waxaan kusoo tooshay furaashkii oo qoyan maadaa kusoo toosay haa maxaa dhacay waan ku taleejiyey waay meel dee aan tiraahdo meeshana soo daroshimaysayna ma jirin oo dee aan ku marsiya doontaa haddaan ku marsiya doondoonan lahaa walaalkeed baa biyo igu shubayna walaalkeedna ilama joogo adabkaadii waa only me waxaan hawshan ku dhacday war intan oo kale deetan oo kale hana oran lana qofkii ugu horreeyay updates ku sameeyey manihin annagu iyo su-aalan kuweydiina askimi ninkaaga weyn oo intaas jiro oo maxaan ku leedahay salbatooyadii dee waxaan u malaynaya waa qabiil kaxda war nagata kaxdaada baa qaar war salbatooye waxaa la yidhaahdaa kaadi haysta macnaha ayaa ku jilicday bareegyadii wax celin jiray o dhan baa zero ku noqday brother waa xanuun jira waaye adigu dhakhtar ma tiida hanaga cabsiinine film cabsiano wax dhaca waaye ilmahaa ku weynaada waa caadi adu laakiin ilmana ma tiid odayaad dhegayso calaaya xaal sida xaaladdu saxda atay baan kuu sheegaya inaadar bac afka kaga xir markaad gabdhaha u tegayso oo guryahooda ku seexinayaan hana ceebeynn yaalihii ninkaas dalbar masud waxay bilayaan ilaahay khayra ku sii caawa ii seexi aniga gabadhira miskiinaan qabaaniyaho caruurta iyo guriga dhaqadiisa iyo ilmaha kaadidooda dhaqadeeda iyo waxaaba kama badnaba iyadaa culeysaysa walaalo macaana ma ku sheegaa I don't want it in aan ugu daro nin weyn kaadidiisana dhaq ee asxaam ii samee tala haddaad rabo talaba ku sii kow hoteelada raadso labo haddii ay ku qabato oy gabadhu ku tiraahdo inta kama baxaysid ee iska seexo ee qolkaa seexo bac iyo wax iskaga xirafka niyahu ana ceebeen hoteelada markaad tagto dad xaarada xataa cid ku og oo ku dhahayso waxbaa jira ma jiro talatar rageed baan ku siiyo niyahu mida kaleeta niyahu sheydaanka iska naar niyahu horta dalmaro waxay soomaalidu waxay casar kugu aragtay cishaay kugu cayda ya waxay casar kugu aragto soomaalidu ayay cishaay kuga cayda inaan kugu cayga maya haddaan adiga leewaayo mayg dee talo wanaagsan horta waad ii siisay markaani ilaahay khayra ku siiya taladaadana waan qaadanayaa ilaahay khayra ku siiya ii kaale walaal iyo maxaa madaxa may qaraxay